saaxiibyaal, intiina la socotay wararka geerida boqoradda Ingiriiska kuweena Elizabeth II ee laga soo bilaabo 8-9-2022 ilaa maanta oo ahayd 19-9-2022, waxaa guud ahaan waddankan Ingiriiska ka jiray xaalad adag oo ah in inta badan magaalooyinka waaweyn ee waddankan uu ka kooban yahay iyo waddamada uu waddankan ka kooban yahay ah Scotland iyo Waleska iyo England dhammaantoodba la arkayay in meydka boqoradda oo naxash ku jira la geynayay magaalooyin kala duwan oo ku yaalla waddankan Ingiriiska. Haddaba ugu dambeyn isniintii maanta ahayd ayaa lasoo gabagabeeyey aaska boqoradda iyadoo la sagootiyey oo sagootinteedu ay ka qayb galeen wufuud ka badan ilaa 2,000 oo qof, waxaana la sheegay ilaa 500 oo madax ah oo dunida ka socotay inay goobjoog ahaayeen sagootinta aaska boqoraddan ee kuweyn Elizabeth II. Boqoraddan ayaa talinaysa intii u dhexeysay 1952 ilaa 2022, waa muddo 70 sano ah oo ay taajkaasi haysay. Boqoradda waxaa lagu tilmaamay inay ahayd boqoraddii ugu waqtiga dheerayd marka laga hadlo guud ahaan taariikhda Ingiriiska ee boqortooyada Ingiriiska oo soo jirtay sida la sheego wax ka badan laga soo bilaabay ilaa qarnigii 10-aad. Waa muddo 1,000 sano ka badan ayaa marka laysku dardaro ay soo jirtay boqortooyada waddanka Ingiriiska. Aas noocan oo kale ah oo la sameeyey waxaa ugu dambeysay baa la leeyahay muddo 70 sano ka hor ah markii la caleemasaarayay boqoraddan oo waqtigaas uu geeriyooday aabbaheed. Marka waxaad dareemi kartaa 70 sano aas noocan oo kale ah haba yaraatee ma dhicin marka laga hadlo taariikhda waddankan Ingiriiska, waxaana xilligaasi iyada markii la caleemasaaraya ay jirtay 26 sano, waxaana 70 sano oo kale ay haysay taajka boqortooyada waddankan Ingiriiska. Waxyaabaha la fajacay ee laga sheekeyn karo waxaa ka mid ah maamuuska aaskan oo ahaa qorsho muddo dheer soo jiray. Waxaa la leeyahay markii la caleemasaaray iyada ee la boqray 1952, 2 sano ka bacdi ayaa la dejiyey qorshaha sida loo aasi doono boqoraddu hadday geeriyooto. Waa muddo 68 sano ah ayaa laga shaqeynayay habka loo maamuusi doono aaskeeda. Waxaana la leeyahay qaabkan ay wax u dhacayaan khudbadaha la akhrinayo, sida looga soo qaybgalayo, sida maamuusku yahay, waxaasoo dhan iyadu way ogeyd oo horey ayay u ansixisay. Waxaana ay mataqaanaa loogu talagalay in maanta oo kale ay munaasabadaasi dhacdo. Marka 68 sano ee lasoo dhaafay waxaa diyaar u ahaa dalkan in boqoradda sidan oo kale loo aaso. Waxaana mar walba la sheegayaa in dadkii loogu talagalay aaskaasi inay ka qayb qaataan intii geeriyoota la bedelayay ilaa laga soo gaaro 68 sano ka bacdi in maanta uu noqdo waqtiga la sagootinayay aaskii ay qorshaysatay uu dhaco, ama guud ahaan dowladda waddankan ay qorshaysay. Dadka madaxda ah ee kasoo qayb galay aaskan waxaa lagu sheegay inay gaarayaan ilaa 500 oo madax ah oo kala duwan oo heerarkoodu kala sarreeyo, meelo kala duwanna ka yimid. Waxaana xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan maalmihii ugu dambeeyey oo dhan uu ka shaqeynayo oo keliya ay ahayd inuu casumo madaxdaasi kasoo qayb galaysa aaska. Waxaana loo diray dhammaan dalalka caalamku ka kooban yahay ee 194 waddan ah oo marka laga reebo waddamada Rashiya, Belarus iyo Myanmar. Sidoo kale waxaan iyana la casumin waddanka Venezuela, Syria iyo waddanka Afghanistan iyo Iran ayaan iyagu haba yaraatee wax casumaada loo dirin oo aan lagu marti qaadin aaska boqoradda. Waddamo badan oo muslim ah ayaa joogay oo madax ka socotay ay kasoo qayb galeen. Boqorka Jordan ayaa la arkayay, boqor Cabdallaha II, Sacuudiga waxaa ka socday Amiir Turki bin Maxamed, Bahrain waxaa ka socday dhaxal sugaha Salmaan bin Xamaad, waxaa kale oo socday Morocco isna amiir uu ka socday amiir la yiraahdo Muuli Rashiid, Cumaan ayaa la arkayay, Imaaraadka ayaa iyana madaxdeedu joogeen, Qatar ayaa amiirkeedu joogay. Intaasoo dhan oo mas-uuliyiina oo Carab ayaa halkan ku sugnayd oo jaamacadda Carabta ka yimid kana soo qayb galay aaska. Waxaa la leeyahay waddankan markii aasku socday boqorka waddanka Sacuudiga boqor Salmaan waad ogtihiin inuu aad da' u yahay, waxa uu telefoon kula hadlay boqorka cusub ee Ingiriiska Charleska 3-aad, ugana tacsiyeeyey geerida hooyadii ku timid. Boqor Salmaan ayuu ahaa qorshuhu inuu yimaado oo la casumay. Waxaa la sheegay inuu isbeddel xaggiisa ka yimid kadib markii warbaahinta waddanka Ingiriiska qaarkood ay soo qaadeen inuu yahay nin dadka qala ama dadka dila, gaar ahaan marka laga hadlo dilkii wariyihii weynaa ee Khashoqi oo warbaahintu ay soo falanqaynaysay baryihii ugu dambeeyey. Boqorro iyo amiiro badan oo ka socda Yurub ayaa iyana sidoo kale joogay, madax badan oo dowladaha caalamka ka socdayna waa joogeen.
waxa dhanka kale marka laga hadlo xusid mudan in qorshihii ahaa inuu ka soo qayb galo hoggaamiyihii sare ee muslimiinta marka laga hadlo waddanka Turkiga oo la doonayo inuu halka ka soo qayb galo Recep Tayyip Erdogan oo leeyahay isaguna sidii ugu dambeeyay ayuu joojiyay safarkiisa sabab la xiriira sida warbaahintu ay tabinayso laga yaabo inay la xiriirto marka laga hadlo qaabka loo maamusayo isagoo ka baqay in lagu bahdilo qaabkan maamuska ah oo marka la eego madaxda wadamada badankooda lagu qaaday gaadiid basas ah oo lagu daabulayo oo goobta lagu geeyay marka laga reebo madaxweynaha Mareykanka oo isagu la siiyay fasax gaar ah oo ah in uu isticmaali karo baabuurtiisa oo la yareeyay laba gaari oo kamida iyo ilaaladiisa qaar taas ayaa leeyahay wax laga yaabaa Erdogan inuu ka biyadiiday sida darteedna uga soo qayb gali waayay aaska boqoradda Ingiriiska oo laba jeer hore uu la kulmay waxaana uu soo diray wasiirkiisa arrimaha dibadda oo qaabilayay munaasabadan goobjoogna ahaa oo ka soo qayb galay marka laga hadlo marka aaska sida u dhacay waxyaabaha la xusi karo waxaa kamid ah habka maamuuska iyo qaabka u dhacayay iyo ciidamada meesha ku sugnaa iyo qaabka wax walba ay u socdeen sida loo sagootinayay boqoradda arrimahaas oo dhan oo dadka qaar ay ku tilmaamayaan inay tahay inay tusaaleynayso awoodda Ingiriisku lahaan jiray ama boqortooyada Ingiriisku ay leedahay marka laga hadlo caalamka oo dhan iyadoo lagu tilmaamo boqortooyada ugu weyn caalamkan maanta lagu nool yahay marka laga hadlayo boqortooyinka ka jira la barbar dhiga boqoradda Ingiriiska ama boqortooyada Ingiriiska ciidamadaasi iyo qaabkaasi iyo waxyaabahaas oo dhan ayaa lagu tilmaamay inay ahayd mucjiso sida loo abaabulay sida loo qorsheeyay oo dhammaantood baad Oktoobar ugu dambeeyay ku dhawaad 2 toddobaad ama 7 toddobaad iyo bar aan waddankan Ingiriiska haba yaraatee laga seexanin oo qoyska boqortooyada iyo dowladda madaxdeedu ay wadeen abaabulka noocan oo kale oo ah sagootinta boqoradda oo aad iyo aad u heer sareeyay waxa la dareemi kartaa dadka ka qayb galay gaar ahaana soo dhaweynta iyo markay timaado sagootinta boqoradda inaysan yareyn ugu dambeyn boqoraddii muddadan dambe aad u haysatay warbaahinta caalamka waxa leeyahay malaayiin qof oo caalamka ku nool ayaa daawareysay oo telefishinada kala socotay markay timaado aaska boqoradda saad ogtihiin arooska boqortooyada markay aroosayaana sidoo kale dad kala duwan oo caalamka jooga ee caalamka dhan ku sugan ayaa aad iyo aad u daawada marka ugu dambeyn waxa leeyahay boqoraddii waa la sagootiyay waxana aaskeedii uu u dhacay sidii loogu talagalay ee loo qorsheeyay iyaduna ay raali ka ahayd ay hore u saxiixday waxa la dhinac dhigay oo lagu dhinacaasay odageedii oo isna dhawaan geeriyooday Amir Philip 9 bishii Abriil 2022 ku geeriyooday waddankan waxana halka lagu aasay boqoradda oo ahayd dhismaha weyn ee la yiraahdo Windsor Castle la sheegay inay ku aasan yihiin 10 boqor oo iyada ka horreysay waxay noqonaysaa boqorkii 12aad ee lagu aaso dhismahaasi weyn ee la yiraahdo Windsor Castle waxaan isleeyahay intaas waa noogu filan yahay warkii baryahan dambe aad u haystay caalamka oo dhan ee aada loo faaqiday markay timaado aaska boqoradda loo sameynayo oo dunida oo dhan haystay waxana madaxda ugu badnayd ee caalamka ee la sheego ee ka qayb gala aas ay yimaadeen London oo ay ku sugnayeen bari ugu dambeeyay waxana intooda badan ay u anbabaxeen waddanka Mareykanka gaar ahaan magaalada New York ee xarunta qaramada midoobe halkaas uu ka socdo shirkii 77aad ee qaramada midoobe golaheeda guud hadaba intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka waad ku mahadsantiin daawashada barnaamijkan inta aan mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay nabadgala wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh